kulankan way isugu yimaadeen wax garadka dhalinyarada iyo urrada haweenka ee ka dhisan deegaanka Awbar Khadle iyo maamulka deegaankaasi ayaa si wada jir ah waxay taageero ugu muujiyay wax qabadka ballaaran ee ku talaabsadeen maamulka dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxaan ugu horeyn halkaasii ka hadlay maxamuud Umar Saciid gudoomiyaha deegaanka Awbar Khadle waxaana uu ka warramay wax qabadyada horumarineed ee maamulka dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka wadaan deegaanada Awbar Khadle waxaana ay sheegeen in kulankan ay isugu yimaadeen u daarnaa mahadcelin iyo sidoo kale inay ka codsadaan maamulka dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa sidii loogu baneyn lahaa wadooyinka xiran dib badal oo nahaysatay oo maanta xalkeedii la helay xanuun nahaystay oo maanta xalkeedii naloo helay dawadeedii naloo helay baan ku faraxsanahay deegaankayga caqabada nahaysta waxa la wada la'aan wadamaanaan hayn beero wada loo maro may lahayn dadka hadaa ku qaado meel looga gurmado oo laga samato bixiya maana lahayn meel umusha la mariyo maana lahayn meel meed kala mariyo way nagu adkayd maadaama dhibtaasi deegaankayga haysatay oo maanta dawladda hoose khara la siiyay maayirku galweyga ka yahay ay maanta noo heshay dawadii waan waxaan maanta halkan aan la soo taaganay farxad anagoo leh mudana maayir iyo golaha deegaanka iyo madaxda degmada Axmed Macalla Haarunba waan idinku raacsanahay diyaarna waan u nahay inaan idinkala shaqeyno GPS-ka deegaanka laga qaaday ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaale ee wadooyinka kooga u yihiin diyaar baan u nahay geestooda waxa iyaguna dhankooga ka hadlay wax garadka dhalinyarada iyo urrada haweenka ee ka dhisan deegaanka Awbar Khadle waxaana ay soo dhaweeyeen horumarinta maamulka dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa uu ka wado deegaanka Awbar Khadle waxaana ay ka codsadeen mas-uuliyiinta maamulka dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa inay kala qayb qaataan wadooyinka xidhan sidii loo baneyn lahaa golaha deegaanka dhammaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waayo maanta arrina taabatay ayay maanta oo dhibaato nagu haysay ayay maanta nooga soo gurmadeen taas oo ahayd ilaa imika dhowr iyo soddon sannadood dadku meesha uu iska fadhiyay uun maanta waa aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa waxaan leenahay qodaa jiisoolka miniga jiisool muxuu hayay GPS-kana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ay yimaadeen meesha ay ka qaadeen yaynaan dowladda hor joogsanin sida ay u qaaday GPS-ka ay arrintaa u dhammaysay soo kuma kalsoonin waa wax weyn oo loo soo kordhay waana ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo ciddii kale ee wax ka geysatayba waxa weeyaan dariiqyoon baa laga hadlayaa dariiqyada waxaa ka daran bahlayaa garan waa oo dariiqii kii banaanaan lahaana ooday oo beeri iyo meel walba isku xidhay waxaan soo dhaweynaynaa adeegaas wadooyinka ee GPS-ka ee wada furista oon halkan uga mahadcelinayo gudoomiyaha degmada Axmed Macalla Haaruun Kofinde oo runtii isaguna si weyn oo qiimo leh uga qayb qaatay hawshaas danta guud danta gaar ka qiimo badan waa danta guud ayaa ugu wanaagsan laga shaqeeyo ama dhaqtar ha noqdo ama iskuul ha noqdo ama wado ha noqdo marka waxaan rajaynayaa in deegaanka Awbar Khadle dhammaan uu ka shaqeeyo danta guud danta guud bayna wada anfacaysa GPS-ki waa la qaaday wadooyinka waa loo hirgeliyay waxaan rajaynayaa in intayra dhiman maayir adigoo mahadsan ballanqaadkaagina fuliyay aad baan kugu mahadnaqaynaa Awbar Khadle waa markii ugu horeysay cashuur ay bixiso degmadan intana Awbar Khadle iyo beeraleydii eeriyadan waxay wax ku bixinaysaa waa waxay aragtay wax qabadka dawladda hoose ay maaratay ay u garab taagantay sidii u dhigi garab taagantay maayarkana aad baan ugu mahadcelinaa intay ra dhimanna insha Allah dhawaan bay noo dhameystiri doonta waxa aanu aad aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wax qabadka dawladda hoose uu hoggaaminayo maayar Axmed Mooge uu hoggaaminayo ayaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa waxaan aad u soo dhaweynaynaa waxqabadkiisu aanu aad ugu baahanahay waxaanu ballan qaadaynaa annagoo oo deegaankii Awbar Khadle ah inaanu la shaqeyno wax alla wixii kartidayada ah ee nalooga baahdo la garab taagnaano oo aan wax la qabsano kan waa ilaahay mahadi maanta hadii dawladdeeda hoosno timi maarka hoggaaminayo ay GPS-ka ay noo soo qaadeen wadooyinka noo sameynayaan waan ku soo dhawaynaa taageersanahay waxa kale oo boogaadinaya gudoomiyahayga dhalinyarada waxaan soo dhaweynaynaa GPS-ka wadooyinka nolo saaraya beeraha laga dhex saarayo laga dhex saarayo magaalada bilaawadaanu nahay wax wado aanu leenahay ma jirto meel walba 10 kilomitir 7 kilomitir 6 kilomitir 5 kilomitir 4 kilomitir baa ugu yar inta laga wareegayo marka dhibaato aad weyn oo boqolkiiba boqol wadala aan maan lahaysa ilaahay idimkiina wax weyn leenahay maayirka iyo tiimkiisa iyo golaha deegaanka
إلى هاي هاي دين فضي ديو أنا قلنا هذا ندعان كنا هاي بقول كيف بقول وين كرب تهاجن هاي أو حوي وايد الله شقيننا إن ودو ينكي تام بلاد كل بنين يي إن سد أقول دخسها بدن لا ناقو بنيو أو ماير وحي قبض كي ورد قبضتين وانو كم هاتصد وانو كوسود ويننا إن مكانا وحنو بهنا إن طاحية ذا يطام بلاد كأسعار سيد ودوين كهات كده سعر سيد كرواجة إن أت نجح عقد أود ودوين ووين أوفي عن أوتت كدادت كمر كأي مريان لقى قبطه دولة هوس إن أو تمي إن نصاب وختي أن جا أورك كهوي وينه أو برخلا وطلبات وحنو كعد سنة نماير كا وح الشقد ونو قبنا عيو إنه نو ونعشيو إنه نو هجاتيو دوحية ذا بيرها وحن كل مجال ده وحن كل ودوين كه إن تبا إن تحسان كعد سنة نا ما يركوان وسود ويننا دولة دهوسان وسود ويننا وحن نهاي أورك كأو بخليها وين وينها أيا كلها الله يكون سود وينها يا حمص قرباني يا خضر حنان وربهين تدولة ده ديجا كأو بخليه